halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa dhowr qodob oo lagu guuleystay waxayna qodobadaasi kala yihiin qodobka koowaad in TPLF ay ogolaatay inay maamulka qayb ka mid ah kuwareejiso dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ciidamadeeda oo howlgallo kala duwan ka bilaabay gudaha deegaanada Tigreega waa qodobadan halkan ku faahfaahin doono iyo waxyaabaha arrimahaasi ku gadaaman dhamma السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل مرحب سنة وعن ميرو الباد يوكتان هل كانه هو الدنيا توني فوكوس ودوا هذا برامج كالاتو وانكوية نورا لحر ودن كيتو بيا سيجارا عارو فرنقين دون دولة ديان كاتكريغا يورار كي ودن بي بعدما لدورو يينا دقا انقلا غير كميده الشيسية دا هو وين اي هوري ودا قران دولة فضر عالكا يكوه دا تي بي الف اي هذا واحا سعودة تلابوي لغو دا غنقلنا يا رما عزي aqabada kala duwan ayaa ku hor gudban barnaamij kale oo ay aqabadaha uga hadli doonaa laakiin halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa dhowr qodob oo lagu guuleystay waxayna qodobadaasi kala yihiin qodobka koowaad in TPLF ay ogolaatay inay maamulka qayb ka mid ah kuwareejiso dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ciidamadeeda oo howlgallo kala duwan ka bilaabay gudaha deegaanada Tigreega waa qodobadan halkan ku faahfaahin doono iyo waxyaabaha arrimahaasi ku gadaaman dhamma سالا ودا سعوتين مالنتي اما تضوبات كان دحديسا شلي ايو مالنتي دراتا اهين اما شلي يمان تاني لاهدو دولي ماديو لنا عديارة دايا سعودي مالنتي دراتا اهيدنا وكي وفتقي بلارنا هل كاسي تغي شلي يمان تابا وفود كالدوان اي اكوسي غلغول ايسا مقالة دا مكالي عاصمة دا دولة ديگان كتكريغ الكاسنا وحا اكوسي روين ايا مدح دا ديگان كتكريغا ايو هم سولين كسعودة دولة دا فضر عالكي ودن كيدوبي qodobada ugu muhiimsan ee ilaahay hadda laba sano oo dagaal ah isafgaradka laga gaaray ayaa waxa ay yihiin in dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay sii deysay anteenadii amanatwaagii iyo isgaarsiintii loo fasaxay dawladda deegaanka Tigreega oo dadku hadda ay si toos ah taleefannadooda u isticmaalayaan laba sano oo ciqaab iyo cariiri aad u badan oo dhinacaasi ay ku jireen waxaa kale oo hooyadana isafgarada rasmiga laga gaaray oo meesha ka baxay waxyaabihii adeegyadii aasaasiga ahaa in dib loo furo si gaar ah bangiyada oo dawladdu ay si tartiib tartiib ah dib ugu furayso waxaa si weyn arrimahaas u soo dhaweeyay waftiga midowga afrika ka socda ee dhexdhexaadinta uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee waddanka nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka kenya kuwaasi oo makala iyaguna gaaray si aadan u soo dhaweeyay tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka waddanka ethiopia ay qaaday ee la xiriira hirgelinta qodobadii dhowaan lagu heshiiyey dadka shacabka ee deegaanada Tigreega ku nool ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyay tallaabooyinkan kala duwan ee dhinaca nabadda lagu horumarinayo iyo in caqabadihii kala duwanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku hor gudbanaa meesha laga saaro waxay si weyn u soo dhaweeyeen adeegyada biyaha korontada iyo isgaarsiinta inay dhammaan dib u helaan sidoo kaletana bangiyada ay dib uga adeegan karaan iyaga oo dadkaasi muddo laba sano aysan u suurtagelinin inay isticmaalaan bangiyada waddanka Ethiopia taasi oo dadku dhammaan hal bangi oo kan dhexda dowladda ay wada isticmaalayeen ciidamada boolis federaalka ee waddanka Ethiopia ayaa iyaguna halkaasi gaaray oo sida gadaasheena ka muuqata baabuur dusha ka furana oo ay buux dhaafiyeen ay saaran yihiin ciidamadu waxaana hoggaaminayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga iyo mas-uuliyiin kale waxaa loogu talagalay ciidamada inay ilaaliyaan goobaha ay gaarka u leedahay dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia taasi oo muujinaysa in dowlad deegaanka Tigreegu ay si toos ah qayb ka mid ah maamulkii ugu wareejiyeen dowladda federaalka waddanka Ethiopia qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska ayaa qeyb ka ahayd in kooxda TPLF ay dowladda federaalka u ogolaato inay dhalinyaro kala duwan ka sameeyso ciidamada boolis federaalka oo ku labisan dhar buluuga oo caan ku yihiin ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Makale caasimadda dowlad deegaanka Tigreega howlgallo ballaaran kuwaasi oo ay amniga ku xaqiijinayaan maadaama mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka halkaas ay iman karaan sidoo kaletana aysan aamini karin ciddii ay iyagu dagaalka isku xasuuqeen ayna sidoo kaleeto samaynayaan qorshayaal ay ku gujagujeynayaan kooxda TPLF si loo xaqiijiyo in ay si dhab ah arrintaasi u qaateen waxaa dhankooda soo dhaweeyay guddiyada wadahadallada ee arrintan iyagu mas-uulka ka ahaa wanaageedana aaminsan in iyaga loogu magacbixin doono dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia tallaabooyinkan kala duwan ee qaaday waxa ay yimaadeen kadib markii
dhinacyadu ay isku afgarteen toddobaadkii hore ee magaalada Nairobi ee si toos ah loo dhaqangeliyo wada hadalladii ay dhinacyadu ku ballameen si loo muujiyo in arrintaasiyada si toos ah loogu dhaqangeliyay talaabooyinkan ayaa lagama maarmaan noqday in la qaado labada qodob ee ugu muhiimsan ee meesha ka muuqda ayaa waxa yihiin hawlgallada ciidamadu ay gudaha ka bilaabeen deegaanada Tigray gaar ahaan magaalada caasimadda iyo sidoo kale inay si toos ah ula wareegeen dhammaan xarumihii dowladda dhexe ee halkaas ku lahayd nooc ay dooniba ha noqday hawlgallo kala duwan oo amniga ku sugayaan ay ku baadigoobayaan amaba ay ku gaafureegayaan magaalada kale ee caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dhinaca amniga uu hoggaaminayo Tadesse Warada madaxa ciidamada TPLF ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen magaalada Makale markii ay ciidamadaasi madaxood u tageen laakiin arrintan marnaba la filaynin ayaa waxay ahayd inay hawlgallo ballaaran ka bilaabi doonaan gudaha magaalada caasimadda ee dowlad deegaanka Tigrayga arrintaasna waxa ay doonayaan in dhammaan lagu xaqiijiyo hawlgalladii iyo waxyaabihii horey loogu ballamay ee qodobada heshiiska ku jiray waxa kale oo iyadana qodobka muhiimka u yahay in kooxda TPLF hadda ay qanacsan tahay loona sii daayo dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee aasaasiga ah dadka shacabka ee deegaanada Tigrayguna hadda ay xasilooni iyo nabad dareemayaan way ka falceliyeen dadka shacabka waxayna sheegeen in marka ay soo xasuustaan dadkoodii dhintay iyo xasuuqii ku dhacay ay jirka isgelinayaan dowladdii federaalka ahayd ay arkaan laakiin haddana maanta ay tahay meesha kaliya ah ee aan la huraynin midaasiyada haneeka guud ee Itoobiya ka jira ayaa waxa uu yahay in maamulada ama dowlad deegaanada mid walba ay saameyn ku yeelato dowladda federaalka waddanka Itoobiya si gaar ah maamulada kala duwan ee waddanka Itoobiya waxaa inta badan hay'adaha dawliga ah ee dhinaca federaalka ilaaliya ciidamada booliis federaalka oo loogu talagalay kuwaas oo xitaa meelaha rabshadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaan markii loo baahdo ay dowladda federaalka waddanka Itoobiya u daad gurayso rabshadaha gudaha magaalooyinka iyo dhammaan waxyaabaha aasaasiga ah ee dowladda federaalka leedahay iyaga ayaa ilaaliya dharka buluuga ayaa astaan u ah ay ku labisan yihiin hub fududna waa ay wataan inta badan markii laga fursan waayo muugiya inta kaleetana hubkoodu waxa uu badan yahay qoryaha fudud inkasta oo kooxda TPLF ay weli walaac xoogan ka qabto Eritrea oo gudaha deegaanadooda ku sugan iyo waxyaabaha laga yeelayo iyo inay ku soo farabaxsan karaan haddana sidaasi ay tahay waxaad moodaa in ay inta badan heshiiska aqbaleen mas-uuliyiinta dhinaca midowga afrika igaad iyo sidoo kaleto diblomaasiyiinta reer galbeedka ee gaaray makale dhammaantood si weyn ayay u soo dhaweeyeen waxayna sheegeen in caqabado kala duwan oo aad looga naxo ee halkaasi ay kala kulmeen